madaxweyne anaga dad ma shaxadno dhalinyaraanahay waxaan kuu sheegaynaa waddanka inoshiid yah anaa kuu cadaya anaa kuu cadaya waddanka waashiid haddii ilmaha aad dhashay ilaah kuu deystay jihaan iyo cabdifitaax iyo hebel kale ay maanta kuu ladan yihiin iyo kuwa adeerada u taha aragtay kuwaas keliya aa u malaysa inay ilmahaad yihiin anuu wiilkaada ahay wiil walba oo soomaaliyeed gobol tuulo meel walba ha joog waa wiilkaaga inuu kaas ergo markuu kaas ergaa waxaa dhihi kartaa waddanka shiid maaha waa ku faani kartaa madaxda facaa la fiirsan kartaa ma shaqaystaa sharaf waaye guri ma jiifo dad ma dhibaatee urur iyo balaayo kama tirsani dowladdii kama tirsani laakiin anaga ii shaqaysaa dowladda anaga canshuurigii sugtaa inaan dowladdeeda u shaqeeyo eesan dalshiisheeda tuugsan darteedaan bajaaj u wadaa oo nafteeda aa kaalmeeya shay toban doolar ee dowladdiga qaadaa hal maalin ma beerdaree karo haddaa beerdaree dowladda kombyuter haysataa meela fadhiisaa waa wehelay haddaa shan bil dhuunta waa iga rabtaa wixeeda waa siiyaa dowladda xaqigaa isiiso laakiin anoo baahan wiil kaloo baahan wiilkaada oo dhargan ma dhihi karta waddanka oo dhargan yahay madaxweyne taas waa ku qaldan tahay dhalinyaradaadii aan nahay ilmahaadii aan nahay waa ku taageersan nahay annakaa ku dooranay beri waa ku dooran doonaa xaqeena samay xaq noo fiiri dhalinyarada soo fiiri waddanka shaqada hala kala wado magacayga waa cabdiweli maxamed cabdikariin waxaan ahay bajaajle ku nool waddankiisa ku shaqaystay waddankiisa ku faraxsan waddankiisa maanta ma dhahaayo dowladdeeda ay dhibaataysay laakiin maanta waxaa yacni ka cabanayaa in waddanka meel aamara aan laahay meel walba ay jaam tahay meel walba ay dhibaato tahay ani haddaa mootoola ahay soddonka maalin la shaqaysan jiray waxay ahayd alxamdulillah waan ku qanacsanaa jiray dowladdeeda waxay ii soo saartay qodobo nagu kala xadideyso waddankana jaamka ugu yaraanaay kumaana diidin waa ku raacna rag gooniya waxaa loo xiray mashruuca a e b la dhahay ragaa ku qadeeyey qadadaas waa la soo cunay dowladda qaar alaa siiyo hadda waxaan leenahay dowladdeena wax walba oo aan dhahdiin waa ogol nahay waxaan rabnaa oo aan diyaar u nahay wixii aan dhahdiin inaan raacno anakana muwaadiniin aan ahay waxaan leenahay xuquuq waxaan leenahay in nala ixtiraamo dowladdeena sidaa u ixtiraam inay noo ixtiraamto hadda maanta waddadaanaa ku banaanbixaynay si nabad ah anagoo qofna dhibaateynaynin qofna wax yeelaynin ciidan waxaa noo imaaday militariya oo saraakiila oo baabuur ku socdo waxay nagu dhaheen waddada miidii xirantaha ma banaanbuxaysiin haa aan dhahnay saraakiisheena waa sharafantihiin waddada waynaga kala wareegeen waxay dhihin xaqiina raadsada anagana garabkiinaan ah sidee u joogtay saraakiishiis aan nooga laabinay sarkaal walba markoo imaada o dhahay mootaaley garabkiinaan ahay militariga haddaana waa idin taageersannahay magaalada idinka ku dhammaatiin xaqiina u dooda afka ka hadla dowladda dhallinyarada waddanka ku dhammaatay idinka waaye ninka liido ku dhimanaya maalinta bajaajo wada dhallinyarada lagu sheegaa ee xamar joogto waa bajaajley dhallinyarada kale niman xafiisi jooga oo dharagsan waaye ilaah u barakay nin walba wuxuu haysta ilaah u barakay laakiin maanta anaka masaakiinaa nahay waddankii soddonka maalin aa ku shaqaysanaynay oo maalin walba aa shaqaysanayna waana la cunuqbateeyey cunuqbateynta nagula sameeyey darteed waxaan leenahay shan iyo toban maalin nagula dhigay waa qaadanay shan iyo tobankii maalin aa dhibaato nagula wadaa markii hore aa soddonka maalin shaqayn jirnay mootaaye lacag fiican ay ku qanacsantay heli jirtay maanta dibkaad hoo saartay subaxi baa shaqatagi jiray lacagba soo heli jiray shan iyo toban maalinaa laga dhigay beri waana sane mootada kiree kugu taa shan iyo toban doolar waa maalintana labaatan doolar aa shaqaysa shan doolar waa shidaal beri abaraa taaganta sidiiyaa ku qanacsanaha waxaa uu qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay waxbaa helin laakiin waa shaqaystaa sharaf waay guri ma jiifo dad ma dhibaatee urur iyo balaayo kama tirsani dowladdii kama tirsani laakiin anaga ii shaqaysaa dowladda anaga canshuurigii sugtaa inaan dowladdeeda u shaqeeyo eesan dalshiisheeda tuugsan darteedaan bajaaj u wadaa oo nafteeda aa kaalmeeya shan iyo toban doolar ee dowladdiga qaadaa hal maalin ma beerdaree karo haddaa beerdaree dowladda kombyuter haysataa meela fadhiisaa waa wehelay haddaa shan bil dhuunta waa iga rabtaa wixeeda waa siiyaa dowladda xaqigaa isiiso waddo taleex oo maraynay aa waxaa la dhahay way xiran tahay isgoos walba wuu xiran yahay isgoos walba wuu xiran waxaa lagu leeyahay adoo iska joogta hadda nin mootel ka hormaray aa waxaa lagu leeyahay adi kala wareeg waa la xiray hadda amar soo bax war amarkaan soo baxa waay magaalada dhibaato kama jirto magaalada nabad waa ku shaqaysanaa dhib ma qabno dhallinyaradii aan nahay anakaa baabo'oono anakaa shaqaysan anakaa faraxsan maxaana loo dhibaa maxaana loo dhibaateena anaka dowlad ma dhibaateena dowladdaan taageersannahay qof ma dhibno qof ma dhibaateeno qof mucaaradku ma nihin maxaana loo dhibaa dhallinyaraa nahay xaqaa leenahay waddankaan xuquuqa ku leenahay waa ku dhalanay waa ku noolnahay waa ku dhaqannahay ilaa haddaa ku noolnahay inaan ka baxna marabno inaan ku shaqaysano oo meeshaa maanta joogna maal ka saraysa gaarnaa rabnaa maanta haddii na dhibaateeyo beri waddankaan meel ma gaaraa dhallinyarada waaye madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa meeshaan ugu darayaa inuu maalin hore masaajidkii jimcaha ka yidhi dhallinyarada oo shiisan waa kuwa dadka shaxaadi jirta iyo wax la mid a madaxweyne anaka dad ma shaxaadno dhallinyaraan nahay waxaan kuu sheegaynaa waddanka inoshiid yah anaa kuu cadaya anaa kuu cadaya waddanka waashiid haddii ilmaha aa dhashay ilaah kuu deystay jihaan iyo cabdifitaax iyo hebel kale ay maanta kuu ladan yihiin iyo kuwa adeerada u taha aa aragtay kuwaas keliya aa u malaysa inay ilmahaad yihiin anuu wiilkaada ahay wiil walba oo soomaaliyeed gobol tuulo meel walba ha joog waa wiilkaaga inuu kaas ergo markuu kaas ergaa waxaa dhihi kartaa waddanka shiid maaha waa ku faani kartaa madaxda facaa la fiirsan kartaa laakiin anoo baahan wiil kaloo baahan wiilkaada oo dhargan ma dhihi karta waddanka oo dhargan yahay madaxweyne taas waa ku qaldan tahay dhallinyaradaadii aan nahay ilmahaadii aan nahay waa ku taageersan nahay annakaa ku dooranay beri waa ku dooran doonaa xaqeena samay xaq noo fiiri dhallinyarada soo fiiri waddanka shaqada hala kala wado raggaa asxaabtaada wax walba u xirtanay madaxweyne naga dhaaf madaxweyne naga dhaaf qaar allaha ku siiyo maantana waxaa ka cabanaynaa bajaajle haddaan nahay
dhalinyarada Soomaaliyeed oo bajaajada ku shaqaysta waxaan ula dhibaatay leysin leysinki 180 dollar lagu sameeyay 300 dollar laga dhigay dawladda maanta waxa u dhaara kara in 300 akoonkeeda ku dhicin ee rag shaqsiyaad qaataan dhimbala nin walba soo wax u farsamaysta way ana bajaajada naftigii wax u farsamaysta bajaajada waxa ku shaqaysta sidii ay tahay 300 meelna loo taagan yahay ma sameysan karno 300 tan keenna sheeto ma la shaqeynaa mootooyinka kireen ugu yi mootooyinka kireen ugu yi hal isku xishoodo wadooyinka muqdisho oo iska yaraay markii hore oo xirnay ah hadana waxa lagu sii daray waxa lagu sii daray kuwiin si xir waa maasin shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya beeko waxa ay koronto siisa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisa adeega koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airport-ka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah